cilmi baarista Soomaaliyeed uu soo qabanqaabiyey Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho waxaana ka qayb qaadanaya aqoon-yahano iyo cilmi baarayaal ka kala tirsan jaamacadaha, xarumaha cilmi baarista, bulshada rayidka iyo mas'uuliyiin kale. Aqoon-is-weydaarsigan ayaa waxaa si wadajir ah u martigelinaya jaamacadaha Muqdisho iyo Hormuud iyadoo halku-dhigga sanadkani uu yahay muwaadiniin xilkas ah, hay'ado karti leh, dowlad mas'uul ah. Madashan ayaa lagu soo bandhigi doonaa dhowr iyo 20 daraasadood iyo doodo ay soo gudbinayaan cilmi baarayaal kala duwan oo isugu jira siyaasadda iyo hirgelinta hanaanka xisbiyada badan, doorasho dadweyne iyo arrimo kale. Sida uu shaaciyey Mudane Mustafa Cabdullaahi Fayruus, agaasimaha Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed. daraasadaha la soo qadimayaa waa 21 daraasadood dhinacyo kala duwan bay taabanayaan arrimaha siyaasadda sidii hanaanka siyaasadeed ee dalka meeshuu jooga looga sii dhaqaaqi lahaa xisbiyo badan iyo doorashooyin iyo sideeba lagu sii gaari karaa. waxaa laga hadlayaa dhinaca daraasadaha qaarkood dhinaca dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha, maamulka maaliyadda, deyn cafinta. Professor Aadan Shidane Guuleed, gudoomiyaha jaamacadda Hormuud, Dr. Ibraahim Maxamed Mursal, gudoomiyaha jaamacadda Muqdisho, iyo Duniya Maxamed Carshaan oo ka socotay ururada bulshada rayidka ayaa sidoo kale goobta ka hadlay. cilmi baaristu waxay asaas u tahay bulshooyinka horumarkooda xilligan la joogo waxaana guddi u ah jaamacadaha